رجلينا بروفيسور كايا هذا مرشح يقصون دويلنا أحمد إسماعيل سمتا وإننا هاي لكن لو لك الغوري والله يلك الكلام ما يبقى طالما وته مكاتان سلفه انه وان جعل مدعى امه الصوماليه الى ايتوبيا يجدوا يا مرايكا يا صومالي كونفرنس يا مرو بكيف كنت صومالي مكو غنا السلام انا وان وان جعل وان يو فاميلي جيت مو تسوي دكت دير دبي دكت هاي بدي شغال جي جي غادي دكت جيبوني هاي دكت اوكي دكت marka deesaanta Soomaalimadu waa tuu sida u ballaaran doornimada iyo sadex ku xukumaana de waa kuun waxaan leeyahay kuuliyeya taay magac ay jeebay dibad haye yaa taay Soomaalimaan aan badan marka tan waxa ayaa kala sheegay ee taan waxa jacaylay inuu ku salaamo halkan hadal badan oo qaar ka fiihiin baa laga jeediyay qaar koodna wuxuuga fallaaraha ayaa laga jeediyay وانا هبورتا هذه اكبروها بورتا هي ان لو الخضوة اصول مقل دوناتا وحسيت دولة يا انا ساعيو يعني ان اد يا اد انوكو مبسوط وقاهي ادنا نقوف احسن هاي انا الماتو سمعني انا الماتو وانا اندهي دو كسو اركو وطن كاني روحا وكتو بيه يسدع ونقضي سيرونا أنا بوطن كواحد يقول لك بيسي المكيلة عشان يطلع سنة نور ما في يقول لك بيسي أنا لما قالوا لي كريم أنت من الكبر لبن جوبي أو أنا قوي في أمريكا يرحم نفسي يسوي سلاك فدي لكن يسمع لهم بعد مرة مرة صعبة دي بس أنا فهمت مكة لا يبغى وطن كا أرجع وهي برعاية بوك أنا متي أرجع وهي متي هذا فصلنا برعاء واحد يقول لك بيسي ويرانا فرق سنة نور نكدو marka inaan indhahayno ku soo arko waxay aqligeygu ogaa iyo maskaxdeydu ay ogeydeen waa dadka iyo umadan dadka sanado ah inaan soo ursado soo dhaqmiyo soo arkana waa habboon tahay taasoo waxa waxay noqon doontaa anaga marka soo xaqo jeeyo wada geentiisa marka sidoo kale doonay plan oo ay noolaa taasno waxaan doonayaa kale inaan sheego halkan mahad weyn oo aan u jeedinayo dawladda madaxweynuhu ugu horeeyo Axmed Siilaani madaxweynaha ku xigeenka Siilaani ministerka Abdullahi Galjiri oo ah qofkii waxaan isku qabtay isku hayay ee maamulayay ilaa maanta si wanaagsan oo walaalnimaya saaxiibnimada ii soo dhaweeyey hawsha oo soo baxay inaan qof ka salaamo ayaan jecelahay waxa kale oo dhawaan dib u bartay markaanu caruurta ahayn kastoo laga yaabo inuu xaafid dhowr sanadood ka weynahay laakiin ma isagu igu weynyahay oo wada cadaaday wasiirka warfaafinta amiir jiriya ku hadlaysana tamaan aan magaalo kibla yiraahay mustaqbalka ayaan ka wada nimid oo markaa sidana aad baan isugu sii dhawahay sidana inaan ma hadno toosidi wanaagsanay maanta inuu soo qabanqaabiyay iyo dadka ay ku nool Soomaaliyeed ee ku nool
أجيسة لأن واحدة دوسية دوسة دولية معنتها حتى ما كان يمت هذه أنا قلب جيبة أوضح مثلاً وحسيت عارها هنا الفعوة هوس كحريقة مجالد الجبلي يدتك تستري جات جبلي كنا حتى القصور نقطة واحدة وصعدات هنكبرنا أيام قصور نقطة ما نتكلم واحد صار في يسلل ونصد ويانا ده واحد سفايت روايطا وفريستو انكف الفيرو وما كان سلاه هذا تلي تمع دقا بكري لها ده واحد شبه لها ده مانتا ده في ده هو كامل حتى وانا شفت كراسلة ان قريتها ومعناني لكن واحد طابتا وصلا روطا المكا كيانا تجي لنصد ويكبري ايان دولة يحل كان انا نكشعره امور انما ايان انا اقوم baan kala soo dhigay ka soo dhigay sida dadka ee guriga ay soo dhawayeen laakiin dowladdu waxa ku qaadan xariis badan oo baxa oo deeqsiya marka halka ugu un bay ka wadan laakiin anagu ma leenahay inaan goostay in la gaadhay waxay haystaan aniga kullay waxa ay ka yimid ma isoo intay taaku tahay taaktil sana wan dadhi waxa loogu darayo wadan isku ciyaarma wadan isku ciyaarma waxyaabaha loogu darayo loogu kordhinayo ee maanta sugeya la wax looga qabanayo di qaranimada laga dabaynayo oo noqonaysa mid qotadeeda iyo jirkeeda aad iyo xididdeeda loo dheereeyo waxa kamid ah in aad iyo aad loo saaro quwad cusub wada jirka dadka ku nool Soomaaliland iyo yunisigo in la sii adkeeyo waa lagama maarmaan dadku seen dadkuna way naga kala qaadan waa very important deepen the unity of the people of the country. مدح جماعة أهل ما عين كاس هذه في أرسالان والله جم ما ما. كذا تبيلدين ذكر وطن ككل اللي هو إنسان غير الدين. سيد الله سيء قوة إلى يشان أي وطن ككل وطن وكذا تبيلدين. ويظهر واحد قبائل تاع أهل ما لو بعين وطن ماذا أدوية سوكرية أي سماري لان لم تاي كذا تبيلدين. كوا إنت جلوبي حول إستي جامعة هواوي لأن مريت من كم ديال كفاك تبلج كوا واحد من بعضهم هواوي كي يخلي تونا جودو يعدها نبض قدر عدارب أدي عدارب نبض قدر مويه القرآن كان مكابع في شفاء الدين في الإسلام كتاريخ ذي سوى نعسون فانتوح على غير هذا العلمي إلى ما قال في أديان دين في الإسلام كديما كره وحياة بطن بالله ولا حتى حياة بطن أنا ويتجد دوبي arimaa ay ka duwan tahay waxa kamida khaasatan diinta yahuudda iyo diinta kristanka iyo teenu saddexdaas waxa la yidhaahaa Abrahamic religions maxay ka wada yimid laakiin teenu waxa ka duwan tahay al-adala adala jireen islaamnimadu waa naqs ambo way baa marka adaladuna wax noqonaysa arimaha lagu soo dhisay qaran ee lagu adkeeyo iyo waqtiga adag ee ka gudbay and finally inta aan topic uu galin waxaan doonayaa inaan halka uga mahadnaqo madaxweynaha jaamacadda geysan ee si walaacsan ee iskuul kan keenay this is very impressive that the slaw soo fadhay dhalinyarada iyo jaamacadda ku jira ay soo fadhiyaan oo waliba ciidan sare ay isdegaysanayaan waa waxay ka timid baan filayaa madaxda iyo professorada
iyo dadka dhisay jaamacadana ay markana maamulay markaa aad u mahadsanid inay fursad ay siiyeen maanta inaan xogaa sheekayso. Sida madaxda ay u sheegeen ballan baynu leenahay, ballankaasi waxa weeye la shaqo ugu dambeeya ee waddanka aan ka jeediyo way qoran tahay, waa halkan dee magaalada hargeysa jaamacadda hargeysa, markan waddanka intiisi kala soo maro de markaasaynu si wanaagsan fiibaan isu gelin doonaa inu wada doona. Intaa ka horeysa anigana waqti siiya idinkuna yara adkaysta intay taagtaydasa halkay bancunasa waan idiin xoqin laakiin dee markii la weydiiyey halkeed maxaa topigan laga hadlayo waxaa nagii topigo aan ka digto ingiriisiga waxa lagu yidhaaho leadership and development. Leadership and development, hoggaan iyo horumar watan ina labada eri lasaka aan dul saaro ayaan garta wax badan maan arrimaha ka qoray waan soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed iyo dad adiyadan aan ku saabsanayna wadamada kala marka in yar yara dhegeysa labada aytam ande markaa waxaanu geli doonaa su-aal arrinta hogaanka leadership anugu simanaar baan jaamacadda ka dhigaa imgarsankii dhexaad ah habeenka isniinta saddex saacadood iyo bar oo ku saabsan arrimaha leadership comparative marka adiyada sidaa loo eg wadamada galbeedku sida ay ugu dhaqmaan ay taariikhda ugu jirta iyo bugaga ay ka qoreen marka la eego hogaanku wuxuu yahay leadership waa mid xadaarada joga oo day intiina de garanaysa social science iyo ku jira philosophy waa garanaysa machiavelli ninkii loo dhiday nicolai machiavelli buugbu hore ilaada prince waxa weeye kitaabka ay ku dhaqmaan ee ku saabsan madaxtinimadu waxay tahay iyo sida lagu garto taasi waa mid waxaa kaloonu aada u baandayna dadka bari fog degan oo ay ugu horeeyaan china iyo japan inkastoo murtideeda internet badan ay ka timid dadka hindida laakiin china iyo japan wax badan bay ku dareen marka iyaguna sida ay u samaystaan ama taariikhdooda iyo noloshooda ay u dhigto hogaanka sida loo garto waa labada xadaaradood waxaan dhexda u gelinaa islaamka dadka islaamka maaha un dadka carabta infact xadaarada islaamka dadka carabta beri hore ka saas marka waxa weeye markaa dadka islaamka sidaa ay ugu dhaqmaan waxay tahay hogaanku iyo networka academigu waxa ay ka qoreen marka saddexdaa civilization xadaaradood ee isag yeela in sidaa aanu u marno dabeetana kale waxaan ku dhaha markaan intaa dhameeyo waa aada culus la dhameeyo munaaqashaad badan la galo non stop for 3.5 hours la galo waxaa deetana arkada wixii ka dambeeya labada bilood ee ugu dambeeya saman a bilaya barka ugu dambeeya ay ka shaqeeyaan qof walba inuu doonto qof madaxa taariikhda adduunyada goortay doonto ha noqoto kun sannadood laba kun oo sannadood ha nagajo haddii rekordkii u jiro qof qaad doonto muslim ha noqdo soomaali ha noqdo afrikaanka kale ha noqdo maraykan ciday doonto adduunyada filmkay doonto ha noqoto ba riyaasad ha noqoto ama music ha noqoto ba art ha noqoto science ha noqoto philosophy ha noqoto theology every field ama madax meel kale ka noqdo qof madaxa taariikhdiisa inaad doonto aad doonayso inaad ogaato yatana ad warqada ad research sanadka halkaa ad ka qorto nooc walba korskan dhigaa wax kaasaa ka mida marka arrinta leadership waxaan ugu aaminsanahay inay tahay hogaan meeshay doontahay jooga kubad haddii la ciyaarayo captain bayn kubad captainkana coach ya trainerkiiba ayaa ka dambeeya bini aadamka noloshiisa hogaanku waxa weeye one of the oldest habits of building a society yani waxa weeye arrinta ugu horeysa haddaanay kuwa kale axon ee hadday laba qof saddex qof isu yimaadaan inay suul uga tashadaan cidda hogaamina markaa taariikhda bini aadamka sidaas ayay ugu jirtaa intii bini aadam alxusuusan karaa ama taariikhdan geli kara haddii aan la samaysan hogaan daba la samaysan waan ka hadli doonaa waxaa lagu garto hogaanka communitygii ma dhismayso jaamicaddan hargeysa aan ku faanayno ma dhismayso haddii aanay leadership lahayn leadership jaamicaddu haddaanay lahaynna waddankii dee dadkii soo gelaya dhisayay ma soo bixi ma soo baxaya
marka wadankii halka ay ku barreeqanay marka leadership waxa weeye very essential bismaha ummad bismaha community in yar ma noqoto waxa laga tagi karaa marka toobada dadka la dadka mutaalimiin ta waxa weeye haday ka timaada dadka leadership haddii haa dadka rag iyo dumar ma dhaxteenimo u soo baxa fiilkayna oo baahan noqoto waxa had iyo jeer soo saara waqtiga la joogo ayaa soo saara marka waxay qaban karaan waxa waqtiga la joogaa aw u ogolaan karaan bay qaban karaan ingiriisiga waxa lagu yidhaahaa structural determinism waxa dhaxashay dhaxalka dabaqaad adsay ayaa ku dhigaya xuduudkaagu wuxuu yahay oo na daafi kara waxaad qaban kartaa waxa weeye oo waxa ay ku ogolaan karto maqaadiirta iyo waqtiga aad joogto dadbaa sidaa u eegata waana marka dadka doorashadood waxaa ka leeyay doorashadood ma noqonayso mid sidaa u weyn waayo waxa haya oo xakama ku haya wixii la dhaxlay ayaa xakama ku haya dhanka kale waxaa jooga dood odhanaysa qofka bini aadamku kartida u leeyahay intuu subax toosto inuu yidhaaho halkaa buurta waan daluulin oo waxbaan ka bilaabay oo markaa structureska dhaxaalka wixii la dhaxlay taariikhihii hore soo dhismay qofku uu ka talaabsan karto uu meel kale mari karo freedom markaa ay tahay maximum freedom to act labadaa doodood ayaa dee fursa nabad in kubbad laga joogo kubbaddaa isku celceliyay sida tefon isku celiyay kan soo tuuraata la soo tuuro nin baa isku dayay markaa inuu ka dhex saara labada jaamacaddaynu joognaa jaamacaddaas haddaad jaamacad joogtana idin haddaad ku hadlayso wax xaaraanay ma jiro markay raadi timaado adii kale jaamacad maa meesha saadinamas waana maslaxadu xor tahay inaad hadasho nin baa isku dayay markaa mutacallim weyn ah oo adduunyada aada looga yaqaano oo imika wuxuu dhintay 1883 ayuu dhintay in labadaa ka dhex saaro moranka ismari waay determinism on one side ya qadiirta iyo waxaa dhaxashay baa ku haya waxa kama kugu haya waxa qaban karto badanna ma jiro marka waana iyada intii aad kuu suurtagelin karayso ataataaba